دخلك كسو حرودا كرادا دارا غريها مغالدا وحا لغو سو كرديي تكنولوجيات يدا او قابك لو اوريو غبيغيدا با لا بدلي سيدي هورا لغا بدلي عصري لغا دغاي تكنولوجيات لو استعمالي لا ديجيتاليز غريو افكا لو وخا لو يقانا لا ديوان غليي غريها مغالدا لو اوغ ياهي غريغا كرادا اي كان كرادا اهين لا يقانا قفكا كرادا اوغو جيرا ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guriyaha inta aanan systemka soo kordhin 2023kii 4tii bilood ee ugu horeeyay sanadka waxa nooga soo xaroday kirada guriyaha ashuurta laga qaado 300 iyo 7000 oo kaliya halka 4ta bilood ee sanadkan kaliya ay nooga soo xarodeen 1.6 milyan ama milyan iyo 600 oo kun korarku intu leeyahay waad arki kartaan magaalada way isla magaaladii wariiba waxaan ku darayaa halkaas oo rabaa inaan xoog dul istaago ashurta laga qaadi jiray waa la dhimay boqolkiiba 7 lagu dhufan jiray kirada boqolkiiba 5 baa lagu dhuftaa hadda iyadoo saataa hadana kororka inta leeg runtii yimi oo systemkaas la soo kordhiyay iyo hufnaanta runtii shaqada la galiyay ee la hubiyay dadka Soomaaliyeed waxa laga qaadaya inay gacanta iyo khasnada dawladda soo galaan lagu hubiyay iyadoo la diray musuqmaasuqi inay keentay kororka inta leeg boqolleyahan hadaa u bedesho waxaan noqonayaa in isha dakhliga ka soo xaroodaa boqolkiiba 400 kordhay rabnaa inaan si daahfuran dadka ugu warano.